السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان اصحاب شرفت بدن سودو من كل سودو مقال كلا ولا كل صاحب كان اسمانا سوي شانل كو سوبو ما انت المقال كان واحد كسو قادنا قيبتي افراد واو قيبتي افراد اسم دهين رنتي ان قيب افراد ان اسلا غاري انه بلسه واجعلكيني كل سيده اديق برنامج مركزي ادو اركتين مركا ان شاء الله مقال كان محرجينا ان اد لايك جراند وتانا ادو على ادمو ان سي شير جراند وتا مركا برنامج كان كليا ما انا دي اد كيليس انا ما جعلان لهدين برنامج كلا ام وحيابه كلا او ادونك كدعه ام شو اد ام وحيابه كلا اادان walayaab leh waa soo dalban kartaan okay qofkii idinkii idin ka mid ah oo markaasii muqaalkan noqonayo muqaalkii ugu horeeyay oo barnaamijkan anaga uga hadlayna arkayo runtii muqaalkan wuxuu noqonayaa muqaalkii afraad saddex muqaal kale oo hore aan ka soo sameeyay oo maareeytay kar ahaan markaasii meeshan oo soo saari doona faafaynta barnaamijkan ama showgan iyo wax walba markaasii uu ku saabsan yahayna muqaaladii hore ayaa inta badan aan uga hadlay marka hadda waxaan kaliya si toos aan u galeynaa barnaamijka okay saddex daqiiqo aan barnaamijkan aan ka soo sameeyay waxaan ku soo qaatay markaasii saddex dumar ah hadan marka maanta waxaan oo wada ninka magacis waxa la yiraahdaa Curtis Frank xilliga barnaamijka markaasii lagu casuumayay waxa uu ahaa 28 jir barnaamijkan waxa fadhiyo goob joog ka ah marka hooyadiisa walaalkiisa ka yar saaxiibadiisa hore oo hadana ay rabaan xoogaa adigina iskuul laabtaan raajicnaayaan iyo saaxiibkiisa runtii waa barnaamij aad u xiis badan iyo waliba su'aalaha la weydiin doono soo dhawaada Moment of truth. Question one. When walking past a mirror, do you usually stop and check yourself out? Su'aashu waa raay su'aal. Markii waxa la weydiiyo oo muraayad aad ag marayso, yaani inta badan ma istaagtaayo ma aragtidee? Mis fiirisa? taas kale su'aal fudud waay kale su'aalaha ugu horeeyay waa isku fudeyay inta badan oo socotid oo kala muraayada arkay ah waa soo laabanay aniga waya diyaarsanahay amar asleeda marka su'aal fudud waay tan haale waa umaleena yes mar walba aniga waxaan jecelahay in barnaamijka aan soo gaabiyo waayo een barnaamijka waxa uu soconayaa 41 daqiiqo meelahaas 41 daqiiqo iyo inta aniga aan wixii ama aan turjumaayo ama aan maartay commentigeega aan ka dhiibanayo soo dhaxgala marka la isku daro waxa uu ahaan lahaa hal saac iyo wax la jiray marka taasna macquul ma ahan mar walba marka yaani waan jarjaraa su'aalaha in qaarna waxaan uga tagaa muhiimad ma siiyo in qaarna waxaan uga tagaa anshax ahaan deekuwi oo laga maarmi waayo ama ay saas noqotana waxa waa dee waa aan socotiinina kulli afka qabsanayna How long have you known your friend John over there? 4 years old. Said you're 4 years old. Yep. Saaxiibkiisa waxa ay isqaanaan ilaa iyo 4 jirkooda marka. Question 4. Have you ever been attracted to one of your male friends? su'aal adag oo hadana si u qaab daran waa. Wiliga saaxiibadaada ku raga mid ka mid ah ma ku soo jiitay? Kale waa dhaqan gaale duur wahaayo dhahan. No. Ma yoo dhahay. Saas ala gaaraba saaxib. Hanna qasin, hanaga qasin barnaamijka. True. True. Question 6 for $10,000. Okay, hadda waxa uu soo gaaray marka su'aashii lixaad, su'aashan hadii uu sida saxda uga jawaabo, waxa uu helayaa uu ku guuleysanayaa $10,000. Do you tell your friends intimate details about the women you date? waxa la weydiiyay su'aal runtii aad u adag. Ilaa su'aasha dii lacag loo guuleysanayo waxa waa in loo adkeeyo. Saaxiibadaada markii aad uga sheekeynayso gabadha saaxiibadaada ama aad wada socotaan, ma uga sheekeysaa yaani hoosteeda ama yaani waxyaabo gudaheeda ayadu ku saabsan oo aan habooneyn in qofka loo sheego? How do you feel to know that he might? I know that he's told me that he doesn't do that. Really? Yeah. Yes or no? Yes. Who is leaving? Yes or no? gabadhii saaxiibadii soore ahayd way ka xumaatay arinta sababtoo ah hadii oo wax istiri yani ninkan oo wixii gudahaba oo dad kale uga sheekeynaya adigana bacal ku jirtaa ama true $10,000 waa hadda heystaa marka aan sii socono ay u yiri question 8 have you ever felt like you were a burden to your family Waliga ma dareentay inaad culays ku tahay reerkiina ama qoyskiina ama familkiina? Marie, you're shaking your head. Well, it's kind of a heavy question.
ooydii madaxii la xaday wuxuu yiri madaxa loo xaysaa waxa tiri su'aal adag aanu arkay wuxuu yiri marka waa bilaaw uu wali isma gaarin waa macna yes a lot of times how you eating true su'aal asoo socota oo adag oo ku saabsan ganacsigooda iyo wax uu kulay ka sameeyay ama booska u joogo okay have you ever had sexual relations with a woman inside your family's furniture store wala haya ooydir meeshay fadhida okay waliga naag ma kula sameysay xiriir galma ah meheradina dhexdeeda yes jeff ku kasoo biyeest walaay true Dopo è contenta perché penso è, ok? I guess I'm quite shocked. Why did we die? Sidee u dareemaysaa arintan waxay tir markaasii waan shocksanahay. Okay, hadba waxa uu soo gaaray su'aashii koo idbnaa taas oo ka dhigan markaasii aad su'aashan sida saxda ugu jawaabo waxa markaasii uu ku guuleysanayaa $20,000. Okay, su'aashii koo idbnaa aniga ka jaray markaa waxaan u arkay in su'aal xoogaa culus ay ahayd shacaahan markaa waan ka gudbinay balse su'aashii uu ka jawaabay oo $20,000 ayuu heystaa hadda. Waxa la yiri markaa mabaxaysa mise waa joogaysaa sida dadka ay u badan yihiin da wuxuu yiri meesha lacagaas ka taalay waa joogaya. Waxaan markaasii sii riixayo one more ku haya saaxiibkiisa. One more step. Have you suspected your friend John of making a pass at your former girlfriend Aurora? Saaxiibkii lahaa one more tumaaragtay ku timaaday walaal waxa la weydiiyay weligaad ma ka shakisay saaxiibkaaga hadda meesha fadhiya ee John inuu ku dabardhaafay saaxiibadaadii hore oo ayadana meesha fadhida indisa indisa think about this hey You hit the button if you don't want to hear the answer. But then kitab saal lahay oo su'aashii good bi ah hadii aadan jawaab tirin. Laakiin kan inuu jawaab tiro wuu ogyahay. Yes. Hayu yiri waa saaxiibkiisa ilaa iyo afar jirkood ay saaxiibka ahaayeen waayeen. Ala meeshan waxaan isku halayn jiray. True. That's 12. Question 13. Have you ever stolen money from the family business? su'aashan way adag tahay. Waxa la weydiiyay waliga lacag ma ka xaday meheradiina ama ganacsigiina? Hooyada ayaa badan ka taabsatay waxay tiri hal iyo dhaafi su'aashan ma rabi ee dhahday inaan maqlo. Hooyo waa tasaayada. Okay, su'aasha marka waa la ii gudbinayaa maadaama ay hooyada dhahday su'aashan hal ii gudbiyo. Marka su'aasha si mararka qaarna beddel ugu haya ninka su'aalaha dadka weydiinayo ama mararka qaar uu ka gudbaa. Marka dadka familka meesha fadhiina hal mar ayay fursad u heystaan in su'aasha ay yiraahdaan ha nalaga gudbiyo. Kulligooda la isku daray waa qof walba oo meesha fadhiya inuu hal mar fursad leeyahay ma. Did you ever purchase alcohol for your brother Cody when he was under the legal drinking age? Waxa la weydiiyay waliga walaalkaaga Kaayar kanada meesha fadhiyo ma u iibisay qamri isagoona gaarin da'di uu qamriga uu maartay ku cabi lahaa taasoo ah markaasii wadamada galbeedka wixii 18 ka koreeyo My answer is yes. Anigu cabsiin jiraa sana gaarin. True. Question 14. Do you secretly want to get back together with your girlfriend Aurora? Okay, su'aashan marka waxa la weydiiyay si hoose ma u rabtaa in saaxiibadaadii hore waa gabadhaad meesha fadhidee aad isku laabataan? My answer is yes. Waa sidee gabadha rabtay? Ninka waxa laga yaabaa dee inuu is adkeynayay laakiin hadda waxa waaye waa caloosha gacan la iska gelinaya meeshan haye hayo dhahay gabadhii tusee ma farxada. Hey, ya farxada la. Dhoole ya cadeys. Haye. True. Waxa uu soo gaaray su'aashii uu ugu guuleysan lahaa $100,000.
okay kulay adan isla gabadha umba wax laga weydiin rabaayaan umaleena waayo saaxiibkii waa soo dhameystay walaalkii waa soo dhameystay hooyadii waa soo dhameystay wax way gabadha su'aashan lagu guuleysanay 100,000 su'aal adag kulay ayay noqonaysaa su'aal sahlan ma noqonaysaa okay gabadhii markaa wax la weydiinaya ka waran bal ninkaan yani romantic miya xaaladiisa sidee waa si uu kula socon jiray kulay su'aal meesha laga rabaa question 15 for $100,000 While you were dating your former girlfriend Aurora, did you ever cheat on her? Kaorne, meesha loo keenay oo loo soo dhaxgelay kaorne. Markii hore to waxa laga ogaaday inuu ninkani uu rabo inuu gabadhani uu ku laabto, yaani si hoose inuu u rabo. Markaas aadan su'aashii lacag loo guuleysanaa waxa looga dhigay waliga inta aad saaxiibadaad isla socoteen ma khayaantay. I don't think you ever did. aydal weydiina waxa leey aroro ma umaleynaysaa inuu ninkan uu waligiis ku qayanay maya uma maleynaa inuu waligiis qayanay eelada aydana yaani si ay isaga aaminsaneyd hadana maadaama uu yiri waa isku laabaneena si oo faraxsan tahay ma jawaala rajada la sii istaaga waa sabta barnaamijkan uu qayb qaadan lahaynba okay yes yes uu yiri gabadhiina afka kala tagay Yana maasha ka baxa waa inta maashan wiji malaan. True. Lag maashan dadel lagu maqaadaa ninkan hadda ma u egyaa in 100,000 ku guuleystay. Wu farxi la qof hadduu 100,000 ku guuleystay laakiin wajigiis fiiri. I'm sorry to see you tearing up. Where are the gabadhii miskeen? I would have liked Sidi isku qaadan xaal lacag oo ka wada markaan ay u shideen yahay. Wiilkan familkiisu way diistay markaa inuu sii soconaayo in kale hooyadii ugu weynayd ay tiri markaa qof anaga naga mid ah kale oo hadan oo sii dhaawacmay ma arki karno bis hana laga joojiyay markaa maadaama uu 100,000 haysto sidiyana markaasi lagu joojiyay 100,000 uu qaatay laakiin wax badan ka furfurmeen dhinac hooyadii dhinac saaxiibkii dhinac gabadhii markaa 100,000 oo kale waa dhig dhadhan dhamaantiin waa masidiin inta muuqaalkan daawateen hadiya ka sheem muqaalka like dheh la wadaaga saxaabtaada channel kan hadii aad ku cusubtahay subscribe dheh insha Allah inta muqaalka la aan kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa nabad ahaada